وفتي هوغامين ايا غاسيما غود وزاره العداله الصومالي لان جامع احمد عبد الرحمن اي كوسغنا مغالدا عيريغابو ايا ساكا كورمير كو سميهي حالدا حبسغان دخي مغالدا سي سلدغيدا عيدمدا بوليس كا محكمدها غوبولكا يا حفيسكا وزاره سي كوليدهي مغالدا عيريغابو وحنا انتيو كورمير كاسي غاسيمو كو جيراي داوين كو وريجيه مسولينتا حبسغان دخي عيدنكا اسلوبتا اي غوبولكا سناغا اسغو سيدو كلنا كولما لا ييشاي مسولينتا بهدا عدالدا اي غوبولكاسي agaasimaha oo kormeer kaasi ka dib warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda cadaaladda ee gobolka Sanaag ayaa wuxuu yiri maanta waxaan ka bilaawnay marka kormeerkii gobolka Sanaag qasatan degmada Ayargaabo ee Jeelasha habsiyada aanu u xogagaal eegaynay dawooyinka ku wareejinaynay iyo saldhigyada aanu yana arurta ku xiraan iyo xaaladda guudba eegaynay ee xafiiska yana wasaaradda kula hadlay gobolka Sanaag ee waanu usna u xogagal noqolaya shaqadiisa ee kormeerka guud aanu bahda cadaaladda oodan ee aynu igula socdeen wafti badan oo isku jira wasaaradda iyo ka kooban iyo hay'ado caalami ahba ayaan ku jiray marka taas aanu maanta u joognaa gobolka si fiican buu noogu dhacay ee si fiican baan lagu soo dhaweeyay xaaladii aanu soconayna xaalad fiican oo positive ah ayaanu ugu nimi een haday tahay xabsiga gobolka aad iyo aad baan nimanka ugu mahadnaqayaa jaamac axmed abd alrahman ee gaasimaha wasaaradda cadaaladda Soomaaliland waxa uu ka hadlay qaabka ay u shaqeeyaan xabsiyada iyo saldhigyada magaalada Ceyrgaabo een ragga jooga iyo maxabiista ku xidhan aanay badnayn een gobolka inta uu ugu mahadnaqayaa een xagga booliska waanu u tagnay saldhigyada waanu wada maray een saldhigana iyana arin positive aan kula kulanay xaalad wanaagsan kuma dad badan ba kuma xidna kiisaska gobolku aad bay u yar yihiin marka xaaladii wareysanay een gobolku sidiisa kale waa nabad geliyo wax dhibi kama jiraan een xaaladku aanu u soconayna xaaladii si wanaagsan baan ula kulanay wada shaqeyn wanaagsan een xeeladanta kale waanu is wada aragnayna een maxkamada waan soo ardama ka soo baxay een marka bahdi cadaalad oo dhan xaalad boosatifa gobolkuna sidiisa kale uu nabadgeliyo annuna shaqada aanu socono waa shaqada iska cadaalada wasaaradda cadaaladu sameyn jirtay ee kormeerkeedii guud ee way samaysaa waxaanu samaynaa bil walba saddexdii biloodba marbay samaysaa gobollada oo dhan baa la maraa marka iminkana galbeedku waa noo harsan yahay waanu ku sii soconaa waana shaqada wasaaraddu u xilsaaran tahay inaanu xogogaal u noqono cadaaladda een maadaama gobolladan gobolladii ugu fogaa yihiin Sanaag iyo Sool ay bari iyagu ugu soo xigaan waxaanu isniir horta bariga ka soo bilaaba xaalad positive aan kula kulanay waxaanu aad iyo aad halka u bogaadilayaa maxkamadaha gobolka oo aanu ku aragnay cadaaladii iyo sinaan warbixintii aanu ka helay ee hadaanu population-ka dadka wareysay aan dhex galay iyo guud ahaanba iyo iyagoo aan wareysanayba aanu kula kulanay xaalad aad iyo aad u wanaagsan عبد الرحمن احمد اللي